sharciga wuxuu qabaa horta guddoomiye ku-xigeenka xilka uu hadda haya waxay tahay keliya inuu guddoomiyo xalinta arrinta ku saabsan mooshinka, mana noqonayo sima ilaa iyo mooshinkaas uu dhaqan galo. Markaas wuxuu ku siman noqonaya 15 maalmood oo lagama maarmaan intaa in la doorto guddoomiyaha cusub. Marka maamulka waxaa la wadaagaa golaha fulinta oo baarlamaanka guddoomka waayahay. Marka yaa muddayn kara cod u qaadida mooshinka doorka guddoomiyahaasi muxuu noqonayaa sharciga marka la fiiriyo? Horta muddaynta sideedaba waxaa sheegaya xeer hoosaadka sheegaya ee maaha wax iyaga ay guddoominayaan. Xeer hoosaadka wuxuu leeyahay maalinta la keeno mooshinka ama haddii aan raacno aqalka sare soo jeedintiisa, maalinta la aqbalay mooshinka ayuu ka bilaabanaya. Saas daraaddeed ma dhaafi karayo ama 24-ka ama 28-ka.